ururka qaran ee haweenka Djibouti oo kaashanaya wakaaladda Djibouti ee horumarka bulsho ee ADDS iyo Baanka Afrika ee horumarka ayaa ku qaban qabiyay gobolkaas ee Carta aqoonis wadaarsi wacyigelinada oo lagu talagalay haweenka gobolkaas ee aqoonis wadaarsigaasi ayaa waxaa looga hadlay kaalingelinta haweenka iyo kordhinta tacadiyada loo geysto haweenka iyo gudniinka firfircooniga ayaa muran kale waxana ka soo qayb qaatay wakiilada ee ururka UNFD ADDS iyo haweenka gobolkaas ee Carta haweenka ka soo qayb qaatay ayaa loo soo bandhigay wacyigelinno ku lug leh xuquuqda haweenka iyo horumarkooda dadkii ka soo qayb qaatay kulankaasi ayaa naga waramay waxyaabaha lagu soo qaaday kulankaasi waxayna yiraahdeen kani waxa ay isku timaadeen badanka waxa weeyaan waa walaalihiin iyo hooyooyinkeeni magaalada Carta programkani sida ay ni sheegeen baa program Saudi oo 3 bilood waxana maatahan laga bilaabay gobolka Carta oo furitaanka uu horeeyay maanta aan u joogno waxyaalaha qoonkorsigan ni sheegan ba ololaha ay baraarujinta ay neegu bari doono maanta iyo aan duu Allaah ilaaha xadda waxa la rabaa inaad si fiican uga faa'iideysatiin in sidaad ogtihiin ba arimaha haweenka aboolatay arimaha strategiga loo qabanayo waxyaalaha loo qabanayo dumarka waxaad ogtihiin ba inaad wasaaradda ilmiga ay leeyihiin wasaaraddaas oo xoogga saaraysa wixii dhibaato qoys soo saara soo food saaraya iyo cawaaqibka ka hor imanaya gabdhihiina walaalihiina haddii tahay dhibaatooyin loo keenay jirdil aan haddii tahay dhibaatooyin kalaba markaasi waxaa lagu hortagi lahaa mashaariic iyo projeeyo programa la sameeyay iyo wixii la halmaalay ee haddii tahay daraasadkeega iyo leete in mashaariicda la socotay lagu hortagayay ayaynii badhigi doonaan waxaan horta aad iyo aad nigu mahadcelinayaa hooyada maanta xagga noogu timiday toddobada sektor ee Carta ka timiday ee Soomaan ee xagga ka faa'iideysanaysa fursadan maanta aad u qaaliga waxaan talabaad u mahadcelinayaa wasaaradda noo timiday inafdeeda famiga adadeesi oo la shaqeynaysa waxaan leeyahay fursad weyn ay furan tahay intii badneyd macnaha wala soo siiyey waxaan leeyahay ka faa'iideysta labada cisho